maanta Soomaaliya waxa uu adeegaya qofka inaga mid ah ee reer Soomaaliland kala qaybinaya maanta Soomaaliya waxa uu adeegaya siyaasiga halkan jooga ee isla taageero ku doon inaad dadkaaga qaar kamid ah Soomaaliweyn ku sheegto shacabiga Soomaaliland yahay bir finin ka soo hadhay Soomaaliland kuma iman sheeko iyo waraaqo la qoro ee dhig iyo xinjira cas cas بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو روحا آدي آدو سلام يا لمان شعبي غرهير سومالي لان إيا صحافة مدح بنان إيرهير سومالي لان سومالي لان واضله حدوده لا يقانو سومالي لان واضله تاريخ كدوان تاريخ دا سوماليا سومالي لان واضل له هلقن dheer oo xornimadiisa dib ugu la soo noqonayay waxaan qiyaasayaa in aanay taariikhda si fiican u dhuganin markaas waxaan xasuusinayaa Soomaaliya in shacabiga Soomaaliland yahay bir finin ka soo hadhay Soomaaliland kuma iman sheeko iyo waraaqo la qoro ee dhig iyo xinjira cas cas ayay ku dul qotantaa haddana hadii loo baahdo diyaar loola yahay in lagu ilaaliyo shacabiga Soomaaliland waxa uu ku mideysan yahay inuu ilaashado himiladoodii ay ilaalinayeen 33 sanadood ee ugu dambeeyay waana sii wadayaan ilaalinta himiladaasi hadii ay qaadanayso 100 sano oo dambe Soomaaliland waa himilo shacab magac website laga saaray iyo warqad la qorayna ما بدلي كرو همي لدى شعب كسومالي لان ما انتا وحان هلكن ربا انان كدرو لبا فريمود او كوب كوبان فرينتا كوواد سومالي وحان اغدق انا ان آني حسرد كا ابورين قبل كا سومالي وحان اغدق انا ان تلابوين كدعيف كا اي قادة يان كليا اي كورين يان عداود سومالي وحان اشيق انا ان وحكستا oo ay sameeyaan aanay dariiqa naga leexin doonin waxa ceeb ah in la siyaasadeeyo dhaqaalaha iyo socdaalka dadka shacabka guulna laguma gaari doono ninka maanta ku fakaraya 33 sano kadib in warqad la qoro lagu wiiqi karo wada jirka Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland waa qof maangaab ah oo aan habeenna jirin farinteeda labaad waxa ay ku socotaa shacabiga reer Soomaaliland walaalayaal waxa ogtihiin kuwa hadda jooga iyo wixii maamul ka sameysmay xamar ilaa 1919kii in ay qaranimadeena cadu ku ahaayeen mana aha wax cusub waxa hadda dhacdhacaya waxaynu cambaareynaynaa siyaasadda fadhiidka ah ee dib u socodka ah ee ku dhisan xasadka iyo aragti gaabnida walaal cid ina ixtiraamaysa ma jirto hadii aynaan lahayn awood ciidan oo adag waana sababta siyaasadda xisbiga wadani ay ahmiyadda koowaad u siinayso dib u dhiska ciidankeena qaranka qalabayntiisa daryeelkiisa casriyeyntiisa si uu u noqdo ciidan laga baqi karo walaalayaal difaaca qaranka waxa aasaas u ah midnimada gudaheena waana sababta siyaasadda wadani ay saldhig ugu tahay isku haynta dalka iyo dadka iyo xoojinta wadajirka shacabka Soomaaliland walaalayaal waa inaynaan ku dhicin dabinada iyo qorshayaasha ay Soomaaliya rabto inay inagu kala qaybiso oo ay ka mid yihiin ka hadalka doorashooyinkeena waxaan rabnaa inaan mucaarad iyo muxaafidba inaan u midowno qaranimadeena oo xoojino wadajirkeena iyo nimidnimadeenaba waxaan uga digaynaa siyaasiinta maangaabka ah in aanay shacabka kala qaybin si ay Soomaaliya ugu adeegaan maanta Soomaaliya waxa uu adeegaya qofka inaga mid ah ee reer Soomaaliland kala qaybinaya maanta Soomaaliya waxa uu adeegaya siyaasiga halkan jooga ee isla taageero ku doon inaad dadkaaga qaar kamid ah Soomaaliweyn ku sheegto kala qaybsanaantu
waxay wiiqaysa awoodeena aan wadankeena ku difaacayna kala qaybsanaantu waxay wiiqaysa awoodeena waxaana wiiqaysa awoodeena aan wadankeena ku difaaci karno markaasi wadankeena aan u difaacno waa inaan ka fogaana is eedeynta beenta ah ee ku salay ee kala qaybinaysa shacabka reer Soomaaliland dunida awooda dalleeyahay waxa lagu qiimeeyaa tayada iyo tirada dadkiisa dhaqaalihiisa isku duubnidiisa iyo ilaalinta ahdaafta guud ee ay wadaagaan shacabka reer Soomaaliland hadafka ugu weyn ee ay wadaagaan ee ay ilaaliyaan ay u soo jeedaan waxa weeye waa hadafka ah in Soomaaliland noqoto dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka caalamka lana aqoonsado waa sababtaas sababta siyaasadda xisbiga wadani ay saldhig ugu tahay kow in la xoojiyo midnimada shacabka reer Soomaaliland in la ilaaliyo ahdaafta aynu wadaagno oo kow ka tahay ilaalinta qaranimadeena ilaalinta wadajirkeena iyo ka mid dhalinta hadafkeena ah inaynu qaran madax bannaan oo dunidana magac iyo maamuus ku leh lana aqoonsado aynu noqono siyaasadda xisbiga wadani waxa ay dhiirigelinaysaa isdhexgalka dhaqaale ee gobolka waxa ay xoojinaysaa nabadda iyo wadajirka shacabka reer Soomaaliland walaalayaal waxaan doonayaa inaan hadalkaygan kooban ku soo gabagabeeyo maanta dunidan aynu ku noolahay iyo gobolkan aynu joogno xasarado fara badan baa ka jira dhibaatooyin fara badan baa ka jira Soomaaliland waxa ay leedahay dad fara badan oo cadow ku ah oo ka soo horjeeda oo diidan inay himiladeeda ka midhadhaliso dadkaasi qorshayaal kala duwan ayay leeyihiin qorshayaasha ayaynaan ku dagmin inagoo qorshayaasha ku dagmanna fariimahooda ayaynaan inagu qaadin inagoo qorshayaasha ku dagmayna ayaynaan fariimahooda u adeegsaninan dadkeena ku kala qaybino inagoo qorshayaasha ku dagmayna ayaynaan fariimahooda u adeegsan inaan shacabkeena badna ku fogeyno badna ku soo dhaweyno xilligan aan ku jirno oo xilli doorasho ah shacabka reer Soomaaliland waxaa looga baahan yahay midnimo siyaasiyiinta hadlaysa ee mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidkaaba waxaa looga baahan yahay mas'uuliyad waxaa looga baahan yahay sabr waxaa looga baahan yahay dulqaad mas'uuliyadda ugu weyn ee looga baahan yahay waxa weeye inay hadalku xilligan oo kale dadka wuxuu ku abuuraa caadifad waa xilli caadifada dadku kacsan tahay waa xilli dhegta dadku taagan tahay waa xilli dareenka dadku taagan yahay sidaa daraaddeed qofka siyaasiga ah ee mas'uulka ah ee hadlaya waxaa looga baahan yahay in hadalkiisu uu noqdo mid shacabka reer Soomaaliland midaynaya in hadalkiisu uu noqdo mid qaranimada Soomaaliland u adeegaya in hadalkiisu noqdo mid wadajirka Soomaaliland u adeegaya Soomaaliya waxay nagaga filan waxay ogtahay Soomaaliya Soomaaliland in ay ku fadhido oo saldhigeedu yahay xinjir dhiiga qof kasta oo reer Soomaaliland ah ama walaalkii ama adeerkii qof ay qaraabo dhow yihiin abtigii aabihii mid ka mid ah ayaa dariiqan inaynu maanta halkan joogno u soo nafwaayey oo u soo dhintay in badan oo maanta nool oo joogtaana waxay diyaar u yihiin haddii loo baahdo inay mar labaad u dhintaan oo ay u halgamaan markaa Soomaaliya yaanay u fahmin warqad yaroo ay qortaa in ay macna samaynayso ama ay Soomaaliland wax ku soo kordhinayso inaynu Soomaaliland ka midha dhalinaa inagay nagu xidhan tahay inaynu awooddeenna xoojinaana inagay nagu xidhan tahay warqad Muqdisho taalla kuma xidhna nin iska hawaawi kacay oo Muqdisho jooga hadalkiisana kuma xidhna laakiin waxay ku xidhan tahay inaynu inagu midnimadeenna xoojino wadajirkeenna xoojino taasaan aynu ka shaqaynaynaa waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121